dor tilayo dawada boksise aqafki udur dilayo dawada boksise ahaday dawo bukoto maha lagu tabiba ahaday dawo bukoto maha lagu tabiba watilman ladaho degdekuma habore watilman ladaho degdekuma habore hado degen u firso hado degen u firso cheteray degsi dallali ma hadad intiyo distarkay yo harka hadi dawala saro dawab ko tay weye hadi dawala saro dawab ko tay weye waswal dawayno mada hadalinayse السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أخيارتا نطاور إيساي ومركالي وبرنامجكيني لبحي مع القبضكا وراركي تضباطكا وهبين كستا وشمعا وعاو وقراء مركاسي أنو هلكن إذين كسو باهينو إسلامركا أنا أنو كو إغنو وراركي أغو دوركا إيو نقايسيكا مدنا تضباطكا مركا نسو قالي awa iyo barnaamijkeena maal qabadka wararka todobaadka waxaanu ku soo qaadan doonaa qiimaha xoolaha nool oo seeleedaha wadanka markaasii qiimahoodu uu hoos ugu dhacay iyadoo lagu jiro xilligi markaasii dadka muslimiinta ah ay gudanayeen waajibaadka xajka lana qudarinayay in qiimaha xooluhu kor u kaco wadanka isku taga imaraadka carabta waxaa isna todobaadkan qalinka lagu duugay heshiiskii dhexmaray shirkada DP World iyo xukuumadda Somaliland shirkaasi ama heshiiskaasi oo hore golaha baarlamaanka ee Somaliland cod aqlabiyada laba toddobaad ka hor ay ku ansixiyeen qodobka ugu dambeeya ee toddobaadka iyo macalqabadkii wararka waxaanu ku soo qaadan doonaa dareenka taban ee laga muujinayo jaamacad kasta marka ardaydu ka qalin jabinayso ee munaasabadda loo sameynayo in wafdi ballaaran oo xukuumadda ka socda markaasi ay istaba yaacaan oo weliba madaxa u sarreeya ee wadanku uu qalin jabinta ardayda marka ka qayb galo iyo waxyaalaha taban ee ka dhasha caawa iyo wararkii toddobaadka macal qabadkoodii mikrofoonka istiidiyaha uu Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya oo caawa ila fadhiya Dr. Aden Ismaaciil oo ah nin aqoonta ama culuunta horumarinta iyo dhaqaalaha ku takhasusay oo aqoon baahsan u leh iyo Umar Cabdiraxmaan Cali waa Umar Dubbe Cali yare oo isna markaasi ah gudoomiyaha ururka Indeergaradka Somaliland labaduba waxay ku nool yihiin oo ay ka hawlgalaan magaalada Hargeysa ku soo dhawaada barnaamijkan maalqabadka wararka todobaadka sida aynu ka warqabno waxa todobaadkan soo ifbaxayay dareen aad u taban oo ka imanaya suuqa xoolaha ee seeleedaha lagu kala iibsado ee wadanka iyadoo markaasii la muujinayo dareen hoosta ka xariiqaya in qiimihii xoolaha nool la kala siisanayay ee suuqyadaasi uu si aada oo lama filaana uu hoos ugu dhacay iyadoo la filayay xilligan lagu jiro gudashada waajibaadka weyn ee Ilaahiga ah ee muslimiintu ay xaramka ku booqanayaan xajka
xilligaasoo kalena xoolaha la fili jiray sidii la yaqaanay in qiimahoodu kaco oo uu noqdo xeerka ugu sarreeya. Maxaa haddaba sababay ama sababi kara in hoos u dhac noocaasi uu sayladihii xoolaha lagu kala iibsanayay ku yimaado xilligan? Dartiraadan waxaan odhan karaa horta xoolaha nooli dhaqaalaha waxay kaga jiraan Somaliland meel aad iyo aad u muhiima, boqolkiiba lixdan ba GDP-ga ama wax soo saarka dalka xoolaha nool laga helaa, boqolkiiba toddobaatanna dadka shaqeeya waxay ka shaqeeyaan ganacsi ku lug leh ama ku xidhan xoolaha nool. Marka waad garan kartaa baaxadda ay leedahay, dhaqaalaheena u leedahay, iyo nolosheena u leedahay ganacsiga xoolaha nooli. Habkii loo ganacsan jiray xoolaha nool looga ganacsan jiray iyo kamaanta jooga isbeddel baa ku dhacay, waa weyn ognahay. Waxaan doonayaa wax ka taabto sifihii markii hore wixii jiri jiray ee ahaa ninka reer miyiga xoolaha keena, ka tuulada dilaalka ee keena, ka maxaan ku rahday tuuladii soo kasoo iibsada ee jeeblaha ah magaalada keena laga sii iibsado ilaa ganacsadaha weyn, silsilad caynkaasa ayaa jiri jiray, value chain wax la yidhaahdo, oo sidaas ayaa jiri jiray. Mid walba wuu ka faa'iidi jiray, midba wuxuu ka faa'iidaba, ilaa gaariga qaadaya, ilaa daxaraaska xaraasaya, saasaa looga faa'iidi jiray. Waxaa dhici jirtay dabadeeto in ganacsatadu iskaashato, in qofka xoolaha iibsanaya uu haddii uu qiimihiisa kan uu ku heli waayo qiimihii uu doonayay uu meel kale ula tago xoolihiisa oo mid kale ka iibiyo. Waa la bayactami jiray, xor buu qofku u ahaa, suuq furan buu ahaa, imika ma furo suuqu. Waxaynu ognahay suuqu imika kooto ama monopoly buu ugu jiraa, xuurtu waanu odhan karnaa xuurto, ereyaabaan isticmaalay xoogga weyne ayuu ugu jiraa laba shirkadood, waa shirkada aynu ognahay Jaabiri iyo shirkada maxaan ku rahday Deero iyo ninkii kale maxaan ku rahaa Isla Carabka ahaa Alyasir ninkii loo neeyay. Shirkad kaloo saddexaad baa jirta laakiin awood badan oo saasa wax qabaa inaanay lahayn. Qiimuhu wuxuu ahaa, haddaynu isu eegno sanadkii hore iyo iminka, qiimuhu sanadkan iminka waxa weeye 65 ayaa neefka weyn qiimihiisu jooga ee aaminka ah dollar. Sanadkii hore wuxuu joogay 80 ilaa 85 xilligan oo kale, muusiga xajka waqtiga ahayd, marka waxa waxaad oran kartaa boqolkiiba 20 ama 25 ayuu hoos u dhacay. Boqolkiiba 25 sidee dhaqaalaha wadanka uu saameynaya, xoolo dhaqatadii neefka soo iibisay buu saameynaya, ganacsatadii ka ganacsanaysay buu saameynaya. Waxa weliba runtii wax aad runtii u baahan wax laga qabtaa iminka iyagaa taga oo nimanka shirkadaha waaweyn ee maxjarada leh ayaa taga oo intay baadiya tagaan soo iibsada xoolihii, halkaa waxaa ka baxaya jeeblayaal, intaas oo qof baa ka baxday neefka xoolaha ayaa ka baxaya. Waa ta u baahan runtii, marka ganacsiga xataa deesi dhaqaale ahaan aan uga hadlo, ganacsigeena arrimaha runtii wax u dhimaya bay ka mid tahay, oo xataa bucsharada iyo ganacsiga kale la iibsado ee ninka markabka keena haddana uu kasoo daba qaadayo bakhaarayaashii jeeblayaashii uu ka iibiyay haddana tafaariiqayn lahaa ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xataa dee telecommunicationska ama isgaarsiinta dee kasoo qaaday imika som cable heshiiska waxay ku gashay inay iyadu ayna tafaariiqayn, jumlada ay ku iibiso iminkana iyadu baa tafaariiqaynaysa. Macnaha sharciyadii ayaan waddanka jirin wax la yidhaha commercial code oo micnaha kala xadaynaya tan xuurtada haddaynu soo noqono xoolaha nool, miyaanay dowladda Soomaaliland daadinayn halista ay keeni karto iyo in iyaga shuruuc loo sameeyo haddii saddexda shirkadood ee xoolaha dhoofiya saddexdiba ay heshiiyeen sida iminka la odhan karo dee waa sida dhacday oo hoos u dhacani waa bilcaani baa la odhan karaa, waa urakac. Waxaa sayliyaha markii aanu tagnay ee aanu booqanay maalmihii ugu dambeeyey dadka xoolaha ka bayac mushtareynaya ee keenay waxay noo sheegeen in lala sugo inta cadceed u dhacayso ee dadku khadiyaan ee ay daalayaan waan xoolihii kaam la odhanayay oo markaasi la rakaataynayo rakaatayn lagu sameynayo iyo cagjiid si marka dambe qofkiiyo khadiya khaatib illaahi jooga uu neefka iskaga fasaxo markay habeen noqoto cadceed u dhacdo. Yaa la odhan karay markaa waxaa jira wax ulakaca oo laysku raacsan yahay oo ku talagala in xoolaha biicooda la jibiyo dadka la suxul marawjiya misaas ogtay oo waxaa caddaynaya dee tusaalaha aad bixisay baa caddaynaya
ujeedada mashka dambaysana waxa weeye in qofkan la jactadiyo xoolaha keenay oo dabeedna isagoo dee og inuu xero ku socoto oo qarash ku socdo oo cunto ku socoto cawsku yaraasocdaan isagana qarashkiisii magaalada u jooga ku socoto inuu yidhaaho deeto arrintan waad khasaaraysaaye iskaga iibi. Marka aan waxaan qabaa eeg dowladdu waxyaalaha loo baahayn la regulate gareeyo ama la maamulo habraac loo sameeyo ayaa waxaa kamid ayaa kamid tahay in aan monopoly la gelin waxaan waxa ganacsiga la yidhaha haddaad tiraa dhinacna free market baanay oo constitutionkeena iyo dee ku qoran su qoraanay oo ku qoran dee sharcigeena constitutionkeena ku qoran oo dastuurkeena ku qoran haddana xanibaadcid loo xanibo cumar inagoo weli daba joogna taa hoos udhaca qiimihii xoolaha xilligan iidii soo socoto xaramkii la tegey xoolaha laga faa'iidi jiray oo ninka dhaqa ee dhaqaaleeye dee uu ka fili jiray in wax manfacley kasoo dhaca kasoo galaan markuu iibiyo neefka daabaxa ah ee magaalooyinka la keeno haatanna ay muuqato in ku dhow ama ka badan 20-25% in qiimihii xooluhu hoos udhacay marka loo eego sanadkii hore xilligan oo kale sidee u arkaa intaa leeg sidee u saameyn kartaa maceeshadii dadka suuqii dhaqaalihii ganacsigii horta waa su-aal wanaagsan wixii aan taataaban lahaa doctorka hore u taataabtay marka ugu horeysa hal walbaaba shilkay isdhigto shilalka isdhigto ayaa lagu bireeya anigu saddex qolo iyo dowlad iyo waxaa ka horeeya shacbiga beeray ee ilaahay siiyey xoolaha kani marka hore iyagu gobol gobol may isugu duuban yihiin waxaa inaga maqan wax la yidhaahdo suuqgelin suuqgelintu halkay ka timaadaa dee haddii laba nin iyo saddex nin ay meel kuu soo fadhiistaan oo populationka somalilandna 4 million ilaa 5 million cagcagaynayotirada dadku ma waxa la gaari waayey maki waa tane oo riyaad waa tane oo jiddi waa tane in xidhiidh la sameeyo kuwa kan ka duwan ma waxa ay noqon weyday in wasaaradda baacmishtarka iyo dadka xoolaha lihi in xidhiidh dhex maro la yidhaahdo wada shaqaynta suuqgelinta xoolaha waxaa laga sugayaaisaga kaaidaa waa ninka loo shaqaynayo kaasi waxa meesha ay u taallaa wasaaradda baacmishtarku maxay qabataa wey su-aashuganacsigu haddii ka tahay rugta ganacsigu inay shirar qaban qaabiso ay mar walba sanadku inta xajka iyo ramadaan lama suge ay miyiga sida ragga kale uga imanayaan maraakiibta ee ay miyigii u tegayaan iyagiina dadkii xidhiidh loola yeesho dadkii wuxuu doctorku yidhi kaba soo qaad 65 maanta 45 buu gaadhay sanadadii hore 100 buu gaadhay farq weyn baa meesha yimi meeshiina waxaa dadkii hortaagan sida aad magacaabteen dad mucayana oo aan badnayn loogeliyeyeeg waxa weeye cid u xidhay anigu bisaraaxa taa waan idinkaga leexsanahay oo waxaan ugaga leexsanahay shacbigay ku xidhan tahay sida shacbigu ay dad ugu soo baxayaan 5 million oo qof intay ka soo dhex baxaan saddexda tan la magacaabayo in rag kale la barbar dhigo imaaraadkoo kale maleysiyoo kale sacuudigii laga soo helo sacuudigu waa ballaaran yihi niman badan oo lacag le baa sacuudigii jooga hadda ma fahamtay sidaa mala bixiyey fikradfursada iyada fursad in la siiyo dad kale oo suuqii ka ganacsada haddii la bixin waayo oo ciddii ku shaqada lahayd ay bixin weydo de waxaa lagu dhacayaa daloolkan iyo haadaantan weyne xurtaynta waxa nabadgelyada qaadaya oo dadka protection kooda ilaalinaya waa xukuumadda joogta weeye in ka badan 20% in biici ama qiimihii xooluhu uu hoos u dhaco saameyn intee leeg ku yeelanaysaa maceeshada nolosha dadka caadiga waxay ku yeelanaysaa in dadku sidaa doctorku sheegay ama adigu aad sheegtay in duhurkii lagu lagu maxay ahayd baqso xoolahoodii oo uu qofkii ka raago waxay noqonaysaa in xooluhuna ay jabaan waxay noqonaysaa dadkii
gaabka u dhaxeeyay ilaa xaraaska ilaa markabka u dhaxeeyay ay waxba waayaan in dabeedna shaqo la'aantu badato in hawl halkaa weyni ay ka soo dhigtaa ugu dambeeyay qodobkan intina qodob kale baad u gudbin waxaan doonayaa inaan dhowr qodob saabto horta dakhliga xoolaha inaga soo gala waxaa lagu qiyaasaa ilaa 350 milyan ilaa 400 milyan baa lagu qiyaasaa sanadkii hadii dakhliga 100kiiba 20 ama ka badan hoos u dhacaan waad garan kartaa haddii aan 400 milyan ka soo qaadno 400 milyan 100kiiba 25 ama 20 ay dhacaan waa 100 milyan la wax ku dhowaa dhacay 100 milyan waxay gelin lahayd wadanka ilaa xoolahanne qofkiisa taabanaysa marka ta dhaqaalaha saacmar sheegay dib weyn bay u geysanaysaa waxyeelo weyn bay u geysanaysaa waxa muhiim ah taariikhda aan dib u eegne maxaa keenay in habkii loo ganacsan jiray xoolaha loo ganacsan jiray isbeddesho waxa keenay waa tii 2001 meelaha sayidan filayay la joojiyay xoolaha nool waa tii la joojiyay 8 sannadood buu naga xidhnaa qiyaastii xoolaha nool xidhnaayeen 2009 baa la furay mise 2008 baa ayaa dib loo furay iyadoo muddo 8 sannadood oo dhow sacuudigu waa kii mamnuucay meelaha kale uu deegeyn jiray wax u badan waxay naga qaataa waa sacuudiga waxay keentay dabeeto in la keeno cudurdaar ah xoolihiinu maaha medical certified ama caafimaad ahaan dabeedna waa ta la keenay in heshiiskii la galay u ahaa maxjarka in la sameeyo maxjar baa ugu horeeyey kii jaabri baa ugu horeeyey markii dambena waa ti dowladdii horen waxa lagu xamanayay oo lalahaa jaabri baa xorta loo geliyey waa ta kan dambe haddana la keenay ee laga daba keenay isagana deero iyo qolad kale yaasir qolo kale iyaguna waa kamid hadda samaysanayay arrimaha noocaas waxay keeneen inaan lagama fikirin ilaa xukuumadda ay u taalaa inay la yidhaahdo okay maxjaraad keentid laakiin sideebaad lagu ilaalinayaa dantii caamka ahayd ee guud yaa xakamaynaya marka shuruucdii halkaasaa laga sameeya habka shuruucda loo sameeya waxa weeyaad buu dhaca wasaaradda ganacsiga iyo chamber of commerce cumar sheegay waa labada institution ama waaxood ee dowliga ah maxaan ku raaday midna uu ganacsatadii matalaya uu yahay ruutii ganacsiga uu yahay midna uu xukuumaddii yahay yahay minister of trade ama wasaaradda ganacsiga uu yahay in lasoo diyaariyo oo ay iyagu ka shaqeeyaan labaduba way ka shaqeeyaan oo dadaal badan bay ruutii u galaan ina ganacsiga shuruuc badan imika taalla baarlamaanka oo la doonayo in hore loo mariyo lasoo dhaayo ayaa kamid a waxaa kamid a commercial corkaasa kamid a arrimaha waxa kamid a company logi baa kamid a oo shirkadaha ayaa kamid a waa arrimaha runtii dhaqaalaha u baahan in wax haddii la rabay in dhaqaalaha wax laga qabto arrimaha u baahan in aad dee maxaa la yidhi waana weelkii samaysata waa weelkii marka aad dhaqaalahaagu ku kobci lahay maxaan kura hore ugu mari lahaa waa tahay haddii aynu halkaa kaga gudubno qodobka ku saabsanaa hoos udhaca lama filaanka ah ee sida degdega ugu yimi qiimihii la kala siisanayay xoolaha nool sayladaha waddanka Somaliland maalmihii u dambeeyey markaan intaa kaga baxno waxa aynu u gudbi doonaa qodob kale oo isna muhiim ah oo beryahanba kusoo noqnoqonayay saxaafadda sida aynu la wada soconno toddobaadkan aynu ku jirro waxaa magaalada Dubay qalinka lagu duugay heshiiskii markaa dhex maray xukuumadda Somaliland iyo shirkadda waddankaasi isku taga Imaaraadka Carabta laga leeyahay ee la yidhaahdo PT World mashruuca heshiiskaasi waxa uu hoosta ka xariiqayaa maalgelin ballaaran oo dhaqaale oo markaa lagu sameynayo waddanka waa mashruucii ugu ballaarnaa baynu oran karaa taariikhda ee maalgashiga ee shisheeye markaasi uu geliyo waddanka waana heshiiskii ugu horeeyey ee shirkad shisheeyihii markaasi qaranka Soomaaliland uu la galo ee la horgeeyo shuruucda iyo golaha wakiilada oo markaasi cod aqlabiyada lagu ansixiyo mashruucani waxaa lagu ballaarinayaa sida ka muuqata qodobada lagu heshiiyey ee qoran dekedda berbera oo lagu casriyeynayo isla markaana adeegyadeeda iyo kabayaasha kale ee dhaqaale lagu horumarinayo oo lagu ballaarinayo haddaba heshiiskii wuu dhacay tuur iyo tarbiico wanaag iyo xumaan dhaliil iyo bogaadin wax kasta oo uu lahaaba heshiiskii maanta waa heshiis dhacay oo dhaqan galay oo la sugayo fulintiisi inuu fulo oo hirgalo oo weliba guulaysto ayaa lagu daraynayaa si markaa dalka iyo dadku ay wax ay ku tanaadaan oo manaafacaad leh uga helaan haddaba maxaa bari taari karaa libtooyada mashruucaasi oo u gogol xaari karaa inuu midho dhalo oo anfac yeesho maxaase wadeecayn karaa
oo carqalad ku noqon kara oo markaas si kala dhantaali kara min dalkii laga rabay inaga oo diirada saarayna arrimaha gudaha ee Soomaaliland ee maxamed ee horta berber waxa ku taala dariiq caalamiya oo international trade ka ama ganacsiga adduunku u maro waxa lagu qasay ilaa 700 oo billion trillion wax ku dhaw in ay maraan sanadkii ama ganacsi maraakiib shidaal sidaadeen ama kuwa xoolo sida ama kuwa ganacsi kale sida waa dariiqa marka uu ka laga yimaado Yurub laga yimaado la maro ay marka lagu socdo Faariiska iyo bariga dhexe iyo bariga shaymid walba waxay ku taalaa meel marka halbowlaha halbowlaha ay ku taalaa dekeda berberana halbowlahaas ay qayb weyn ka tahay dekeda berbera in la dhiso oo horo loo mariyo inaga dan weyn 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 bay noo jirtaa waxa imika dekeda berbera yimaada ilaa qiyaastii waxa lagu qiyaasaa 800 oo doonyood iyo markab ayaa sanadkii ku soo xidha halka Jabuuti oo kale 2000 oo maraakiib oo waliba waaweyn qaarkood yihiin ay ku soo xidhaan Jabuuti oo kale ilaa 200 oo container ayaa dekedooda sanadkii laga fuliyaa inaga ilaa 4000 oo container ayaa berbera laga khalisaa ama berbera ganacsigeeda yimaada hadii alcasriyeeyo oo la habeeyo dee 200,000 baad sheegay 400,000 inuu gaarsiin kara oo terminaladii containerada iyo casrigeedii iyo kareemadeedii iyo maxaa ku raadeed qalabkii rafacadahoodii wixii lagu daabulayo la habeeyo marka taa aad iyo aad baan ugu baahanay runtii dhaqaalaha wadankeena wax badan bay ka taraysaa iyo adeegyadii kale ee wadooyinku kamid ahaayeen iyo gelintu kamid ahaayeen wax badan bay ka taraysaa layrku kamid ahaayeen wax badan bay ka taraysaa shaqaalaha imika ilaa 3000 oo qof baa adigu ama waqti part time waqti yar ka shaqeeyna ama saacad go'an ka shaqeeyna yaa lagu qiyaasaa ilaa 8000 oo shaqaale baa la gaarsiin karaa iyo ka badan baa la gaarsiin karaa iyo 10 wax ka badan tababar baa dadka la siin karaa horumar weyn baa laga qaban karaa hadii aynu ugu soo noqdo taas waa araartii guud hadii aynu ku soo noqono waxyaabaha caqabad ku noqon kara iyo waxyaabaha ugu gul xaari kara guushiisa horseedka ama wadaacada iyo wadaacada iyo wadaacada iyo wanaag labadaba waa tognaantii tahay hadaynu wadaacad eegno wadaacad waxa keeni kara de iyadoo nabadgelyada aan la sugin maraakiibta ay maasi nabadgelyada iyadoo la sugin waxa ugu horeeyay horta dhaqaalaha marka aad eegto waxa keena gaadiidka waa qayb weyn buugaadka ama infrastructure waxa la leeyahay gaadiidku hadaynu eegno gaadiidka maraakiibta imika Soomaaliland imaneysa insurance ku qaaliya hadii dadka berberan lahab maash ayaa marka alaabta wax badan oo saaran qiimaha alaabta la saara waxa ka timaada maraakiibta ayaa ku qaali gareysa dadka containerada la imanayo wadanka hadii marka dadka la habeeyo oo nabadgelyadeedana la sugo maashmaashkaasi uu jabayaa dabinta taasi waxay keenaysaa in dadkiina alaab jabane ay u timaado waxaanu ka hadlaynaa Jabuuti oo kale waxaan filayaa deeg kuma faraxsana inaynu dekeda waan u gali doonaa wixii dibadda ah laakiin gudaha okay wadaacada aynu ka hadlaynaa ama liftooyada aynu ka hadlaynaa waa isirada ka iman kara dadka Soomaaliland gudahooda iyo xukuumadooda wixii inaga inagu xiro ee aan cid kale ku xirnay baan ka hadlaynaa mowduuca dibadda ugu gudbi doonaa okay waxaanu ka hadlaynaa gudaha hadii marka nabadgelyada la sugo waa mid muhiim ah inaan mudaharaado iyo shoobare iyo kasoo horjeed ee dadka deed tala xaq bay u leeyeen in dadka deegaanka degani inay in lagala tashado dowladda ciidma sheegan karto anagu kan suushiga wadanka qodobka 12aad fikradaysa waxa leedahay dowladda marka joogta ba ka talinaysa wax ama bad ama bari ama wax kasta haadeere hantida wadanka ee jirta iyo asadka wadanka dowladda ayaa dadka uga masuul dadka wadale dowladda aan uga masuula dowladda maamuleysa arintana wax weyn oo noo soo kordhay weey ma wax perfect oo maxaan ku raaxo wadanka qolaaga wax saxan ba maya qaladaad weeleen waa inay dhaceen laakiin dad tamciinadu ma hayo wixii la soo taago waxaan wadanka wax soo taraysa nabadgelyo xumeyn lagu bilaabo maaha in maxaan ku raadayay ama sida la sheegay dad baa leeyahay email la u direen dad baa leeyahay mudaharaaday abaabuleen dad baa waxa weeye xataa image-ki waxaan ganacsiga adduunka xataa inta la soo jiito ayaa cashuur la'aan cashuur dhaaf si aad u hesho ganacsiyo dadka ganacsada imika dadka ka wadamada Faariiska ama waxa la yiraahdo tiger economy-ska dhaqaalaha Korea iyo Taiwan iyo Malaysia iyo China iyo wadada marka aad eegto dhaqaalahoodu wuxuu hore ugu maray tansiilaad bay u sameeyeen nabadgelyadii bay u sameeyeen wax walba way u habeeyeen dabadeed qofkii dee wuxuu oranayaa wallahi halkana meel maxaa ku raadin adigii qofkaasi u baahnaa u baahnaa bay u suurtageliyeen ayay u suurtageliyeen marka inagu waxa leen uga baahanyay inaan yaani wax inaga dhibaato inagu ah oo wadankeena yaani mudarra ku ah iyo waxyeelo ku ah inaan lagu kicin
dadku xaq bay u leeyihiin localka ee dhulka degani in shaqadii baa ku xidhan, ganacsigii baa ku xidhan localka, in lagala tashado waxa la yeelayo iyo shaqaalaynta iyo waxa jira dadkiidaw bay u leeyihiin taa in lagala tashadona way tahay, laakiin in meel inta la soo fariista la yidhaho anigaa reebele waxaas ma geeyo dadkuna ma geeyo lagana yeeli maayo ninka waxaa ku talinayaana waa nurti hadiiba ku talinaya baan qabaa, waa in nabadgelada la ilaaliyo, waa in mashruucan waa lagugu taskareynaya ad maxaal gal dalliqa ulbaa layskaga dayaadi weeye waxawey waa lagu eegaya hadii Soomaaliland mashruuca ku guulaysata waxaa iman kara oo soo dhiiran karaa shirkado kale oo meelo kale oo waddanka ka mid a maal gashada absolutely oo berberi inay noqoto vzone caalamka oo dhan laga sablay gareeyaba ag xora oo ay noqoto waa dii caalamka oo dhan laga sablay gareeyo ayaynu genaa oo ay noqon kartaa marka yacnii qofka maanta isagu maslaxad yaroo shaqsiya ka eegaya ee aan tii weyneed eegaynin qof habeen jiray maaba haddaan u gudbo Cumar adiga oon ku noqonahayn intaa Dr. Aadan yiri dhinaca arrimaha gudaha Soomaaliland wixii ku xidhan markaad eegto maxaad is leedahay heshiiskaa la galay iyo mashruuca ballaaran maanta caalamka in badan oo ka mid a ay hadal hayso jaraa'idka adduunkuna baa maanta qoraya, telefishinada adduunka ka hadlaya, jaraa'id aan weligood Soomaaliland soo hadal qaaday oo laga yaabaa aan dad badan oo aan aqoonin inay mashruucan ku barteen dhinaca siyaasadda marka laga eego Soomaaliland iyo halka ay ku dhacday iyo dekedda berberiya waxaa maxaad u arki kartaa oo aad is leedahay way ka mid noqon karaan isirada wadeecayn karaa inaga gudaheenna islamarkaana wuxuu dhimi karaa heshiiska iyo hirgelintiisa iyo mashaariicda dekedda lagu ballaarinayo lagu casriyeynayo maxaase baritaari karaa oo gugul xaal noqon karaa? Horta waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan, doctorkuna muu yaraysan. Waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreysa waxaan ummadda u sheegaya DP World maxay tahay? Waxay tahay shirkadaha adduunyada ugu waaweyn ee maamulka dekedaha ku caanbaxay. Waxay ka shaqeeyaan 110 dal, shaqaalahooduna waa 73,000 oo shaqaalaha. Maanta waxaa u soo hoyatay Soomaaliland guul. Guusha u soo hoyatay waxa weeye ictiraafkii oo soo dhowaaday. Maxaa lagugu ictiraafaa? Marka lagu aamino adigoon lagu ictiraafin, ninka kuu yimi ku yidhi waxaan gelinayaa 420 million oo dollar, 240 million oo dollar. Anagu waxaan la joogay Siyaanko DBA Sacuudi Arabiya. Marka waxaan keenay berbera la joogay la shaqeynayay waan daraktarada ka mid ahaa 2001-kii. Marka waxaan keenay Soomaaliland 7-ka Daahir Riyaale ayaa madaxweyne ahaa. Axmed Yuusuf Yaasin wuxuu nagu soo dhaweeyey berbera. Cali Xoorxoor waxaanu lagu casuumay Jidda. Adna Aadan fiisayaasha qofkii wasiirkii arrimaha dibadda ayay ahayd. Marka way ka bariqantay Daahir Riyaale iyo dowladdiisii in waagaa laga faa'iidaysto Siyaanko. Waxa dhiiraday oo mashruuc buu ahaa kan u dhigmo oo weliba ka lacag badan. Waxa markaa maanta dhiiraday dowladda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamed. Halkaa lib weyn bay madaxweynaha iyo dowladdiisa u tahay, sababtoo ah horta marka hore uu isagu dhiiray oo dabay World Cup yaa haddaba maamulkii iyo agreement-kii iyo contract-kii mas-uuliyaddeeda heshiiskii yaa qaadanaya xumaantiisa iyo wanaagiisa markaa qaadanaya wasiiradii diyaarinayay arrinta, wasiiradii qodobada laysku raacayay ama ka doodayay oo halkii la doonayay dhigayay ama hoo ka baaqanayay. Waxaad ka soo qaadaa shaqaalaha maanta reer berbera waxyaabaha ugu waaweyn ee ay ka kaceen waxa ugu weynaa ay ka cabanayaan dee shaqadii waana laga eryayay xuquuqdoodiiiyo waxay lahaayeen2sanadood nin soo shaqaynaya haddee ka ta oo tikada la qabsaday oo iyada mooyaane aan aqoon il kale oo dhaqaale oo uu ka ganacsado uu ka ganacsado ama wax uga soo baxaan haddee ka ta haddii shaki laga geliyo inuu sii ka sii shaqayn doono kaa waxa weeye in loo bushaareeyo oo la yidhaahdo haddaad dhaawac noqoto iyo haddaad xuquuq yeelato intaba waad leedahay ku abshir. Sababtu waxa weeye nimanka 73,000 oo shaqaalaha dunyada iminka Cyprus
لما صول ميل الله يلاحظه يجا معموله جزيرة قبرص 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 أينون قانو موزمبيق إيجيبت مصر مصر هذا يا خطأ يمن يجيبوتي سنغال مركب حوي نمن كا أفريقيا كوبالاران إمان تينو سو جانجالي وإنه إنه أرجنا مركوره مهدي إلهي هرت ذلك كان أولاد سو متيستي لكن سداد هذا بقى يجينا هورحينه سداد يجينا حقوق ده وقلا حط ليسا بربري ما يهين ميل بنان بربري ميل شقيني سي أو صرنا تكيل عجيك سو كشوا أي بربري حيد محي أحد لعجتي بربري اللي جه لي بيلا ينوش جوا يدولة تشكتا وإن لو جاد محاس سجلي بربرة صنطكي. مركب واحد وش هذا؟ إن لو جاد بيا قيمه قيمه بربرة. أول قيمة يضع. إمس كريم بيا لي. إمس تاور كريم بيا لي. إمس إكويبمنت فوكليفت بيا لي. محاس بربرة دكت إما سوير هاوس أو ستور دعابة مش كارثنا. وإن تيب باي تيب ورشدة قواريد اللجوء سامي يبول ينات كيا له. إن القيمة يو بروبرتي كنترولينج لسامي يبيه. هذا صو واحد قرأت إما مركان إما كانت كونتراك الله سما يصنع يسوع إيه أدلك جليسو مركو هرم حاد كلاك شيء لا كونتراك هشيس كده وادعى أقول توا أقول هو وطلقو السلام يوم دولة يد وادعى لكن أنا كاير أنت وحوي the point is قدر قوة قدر قوة ورني من كي ما دو صح لصحيح وحيه sidaa uu diktoorku sheegay nabadgelyada inaga ilaaliyo wax reer la yiraahdaana arliga kan ma ka shaqeynayaan arligan waxa jooga ummad 5 milyan oo family qura ah oo magacooda la yiraahdo Somaliland hadana muxuu u shaqeeyaa heeku ma shaqeeyo waxa weeye taasi hadii odaya soo kuwan kambarka qaban maamul ba ku fadhiya soo kuwan tooxaya soo kuwan baanaya soo kuwan gidaahada iyo gobolka sidii waxa soo dhan waxa shimbir duusho la duulaya waxa soo dhan waxa aan anagu eeda saaraya dowladda noqonaysa dowlad jilicsan inay fursad siiso iyagana maaha meeshan dowlad baa joogta dowlad baa ka talisa dowladu waa inay had iyo jeer ay noqotaa abrahandid oo gacanta sareysa ay noqoto dowladu waxa lagu dhaliraa inay ku guudaysatay inay dalka ku wacyigeliso waxa ay u qabanayso maya waxa lagu dhaliraa inay ka gaabiso inay dadka la socodsiiso wararka muhiimka ah ee hoosta ka xariiqaya hawl qabadyadooda dadkii oo braad la oo aan waxba ogeyn bay ku war helaan dhulkoodii oo la baarayo badro laga baarayo dhulkoodii oo dhirtoodii oo cagfagaasi la gelinayo dhulkii iyadoo waxba loo sheegin oo aanay ogeyn miyay taas ku dhawdo mushkilad ahayn oo la oran karin dawladda ayaa xilal ay leedahay ka gaabinaysa oo dadka hanan la waxa weeye marka ugu xaqii wacyigelinta iyo xuquuqdi qofka wadaniga u lahaa inuu ogaado waxa loo qabanayo dawladdu inta quray mas'uul ku tahayba waa warsheegida haday warsheegidii ka baaqato wixii marka ka yimaadayda ka mas'uulah shacabiguna waxa weeye inay qaataan wixii dawladdu u sheegto ee wanaagsan ee waa tahay ee qodobka inaga oo intina qayb salaamada gudbin ee dibadda arimaha sidoo kale waxaan qeynaado halka hal qodob inoo soo qoray laba qodob baan rabaa in ka taabto horta berbera waa la qiimeeyay waxa lagu qiimeeyay 420 milyan qiyaasti ayaa lagu qiimeeyay marka aad eegto 420 milyan Soomaaliya 450 bay ku lahayd 450 toban kamida waxaan u bixinaynaa cash baa loo bixinayaa 520 kamida ayaa in kaan wax la yiraahdo ama maxaa ku dhay ay noo gelisay degadu degada qiimahooda ay noo gelisay dakhliga inoo ay noo gelisay macna qiimeyn la qiimeeyay marka waxaan qabaa anuu markii hore qiimeynta la sameeyay ayaa aan dhab wanaagsan loo sameeyay waan la qabataa Umar in dad khubaraynta loo diro meesha experts wax kasta la eego la qiimeeyo berber marka dib berber wuxuu yiri ninki jir berber wax gool lagu qaaday ka way berber 420 milyan ka way qiimeeyay waxaan ka hadlay meesha uu leenay sanadkiiba waxa mara trillion dhow lacag baa mara ayaa ag marta route ka mara boqol laatan lagu qiimeeyay ma aha marka valuation ki marka horba la sameeyay qiimeyntii ayaa su'aal weyn ka taagantay okay kasoo noqo arinta kale dawladda goorma dadku ay goormay dadku ka maarmaan inay heerka dabada geliyaan marka cadaaladii waa marka nidaamiyado ee kala dambeeyimaado marka weeye Umar waa ku heegsan dawladdu iyada ka masuul meel uu xaqiisa ka helay oo u xaq suureysa oo gar suureysa lagama yaabo inuu heerka ku caday heerka dabada geliyo marka weeye waa in dawladdu ay hanata masuuliyadda saaran oo ah ma aha kaliya nabadgelyada ma aha kaliya wasiirro la magacaabo iyo xukuumad iyo dawlad waxa uu loo baahan yahay dadka in la dareensiiyo qofkan inuu dawladdiisa
cadaalad ka helo dad ee dawladdiisa inuu sinaan ka helo inuu dawladdiisa xuquuq ka helo yaqaan oo la baro hadii lagu xad gudbo xuquuqdiisa madhaafaanka ee muwaadinimo meel uu raayirkada uga dacwoodo marka reer iyo nin loo cumaamaday oo maxaa ku raaday reerka noqonaa iyo nimankan deemka aan ognahay cirbar ku dhacay salaadintii cuqaashay iyo garaadadii oo sheeganaya in ognahay meel xafiisay taagan looba baahdeen haduu qofkii damaanad qaadso dawladdu xaqiisi marka waxa weeye arrimaha u baahan in runtii dawladdu ay ku dhirato weeyaan inta aan la sameyn waliba mashaariicda in dadka laga sii dhaadhiciyo een dawladdu xataa waxa weeye iyaga islan qeyreyn badan ka timid intay soo fadhiisteen meelaha qaar ayaa qaarna yidhaahdeen oo yidhaahdeen waanu kireyne qaar yidhaahdeen maana kireyne qaar yidhaahdeen kan waa heshiis qaar yidhaahdeen maaha heshiis waa qabiil qoraal marka weeye marka adigii wax iibintaadii aad sidaad wax u iibinaysay hadii ay maxaa ku raaday maxaa leenin nin hagoog xubin inuu wax qarsanaya la mooda hadii xataa daacadii hadaa dayhiin isaabka bariyeen aya xataa marka aan waxan qabaa mas'uuliyaddu iyagay taala waan gartay Pakistan iyagay dowladda qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan heshiiskan dhaqanka ay qalinka lagu dhigay waa dhinaca amniga dibadda berberi waxay ku taalaa mandaqad ay ka jirto xasilooni darro mandaqad geedi socod iyo ku faakac ku jirta dhinac waxaa ka soo jeeda oo dekedda berbera ka kulaalaya dowladda adduunyadu ictiraafsan tahay aqoonsan tahay ee soomaaliya oo iyadu markaa ku andacoota in dekedda berbera hoos timaado iyo somalilandba dhinaca kale waxaa iyana taala laba dekedood oo muhiim ah oo dekedda berbera kula jira tartan xoogan waa dekedda magaalada boosaaso iyo jabuuti oo iyana dhinaca kale ah waxaa iyana jira xoogga ugu weyn gobolkan geeska afrika bariga afrika uguna saameynta badan maanta xagga arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalahaba ayaa dana badan kale ballaarinta iyo casriyeynta dekedda berbera iyo adeegyadeeda oo 100 milyan oo qof dad ka badan oo badda ka xidhan ay ku nool yihiin oo waddanka aynu jiraanka nahay ethiopia haddaba dowladda soomaaliya waxyaalaha faraha badan ee isdiidooyinka noqon kara ee dul hoganaya arrintan dekedda berbera iyo mashruucan ballaaran ee dhaqaalaha badan ku kacayo ee la casriyeynayo inagoo og waxyaabaha ka jira hadday burcadbudee tahay hadday kooxo xagjiro tahay isiro badan oo ammaan darro iyo xasilooni darro abuuri kara oo xagga dibadda ah iyo dano badan oo isdiidi kara oo mandaqada yaalla inagoo waxaasoo dhan isha ku hayna xukuumadda soomaaliya iyo weliba shirkadda DP World sidee bay isku waafajin karaan amuraxaan kaga horreeyay marka ugu horreysa arrinku waa arrin xasaasi ah arrin dhaqaale waana yahay laakiin waa arrin siyaasad iyo amni u baahan marka ugu horreysa number one nimanka Dubai World waxay Dubai DP World waxay ka socdaan waa Imaraad dowladda Imaraadkuna waa dowlad maanta xoog ah number one in la xoojiyo maariinkeena iyo ciidamada badda in horta marka hore la xoojiyo in maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka marka hore ay barakadaasi ka timaado Imaaraadka iyo shirkadda maanta danaynaysa berbera waa in la tababaraa ciidankeena oo lagu tababaraa dibadda iyo gudahaba waa in Itoobiyada danaynaysa ee soo dhigaysa waddada sidaanu maqalay iyo berbera corridor waa inay keentaa ciidamo tababar xoog ah meesha oo dhiga berbera had ku sheedaa ciidamo ay berbera keento waxa weeye tababar tababar ciidan tababara waayo dadkeenii baa ka badan maanta berbera
ciidamadeenni baa la tababari karaa caamatan guud ahaan militariga militarigaaguna waa inuu xoog xoog xagga saanadda xagga tababarka waa inuu intaba ka noqdaa xoog dowladda maanta markaa sida ay ugu soo guulaysatay inay ka qanciso dubai world port waa inay dowladda imaaraadkana iyagoo u maraya shariiga cusub ee aynu yeelanay waa in la helaa hub iyo saanad berbera lagu ilaaliyo iyo dalkaba waa tahay doctor aadan ismaaciil isla mawduuca adigoo ka eegaya ducihiisa kala duwan sidabay dowladda somaliland iyo shirkadan bd well arrimaha amniga ee xasaasiga marka laga tago gudaha ee dibadda iyo docaha ku saabsan saba isku waafajin kartaa anigu waxaan qabaa inay waxaa laysu waafajin karaa cumar waan la qabaa in horta halkay ka bilaabmaysaa waxa weeye marka tii gudaha laga yimaado waxay ka bilaabmaysaa waxa weeye mid kale oo dee gudahana ku xidhan dabaddana ku xidhan waa ciidankii maariinka ee badda ilaalinayay ciidankii badda ilaalinayay somaliland ciidan badda imika way leedahay laakiin waxa weye ciidan dee qalab ku filan haysta maaha maxaan ku ihahdaa tababar weyn ciidan qabana maaha marka horta halka laga bilaabayo halka in la sugo nabadgelyada oo intaa xuduuddeena ilaa bad baynu xuduuddeenu leedahay ay hanan karaan oo ay maxaan ku ihaa ilaalin karaan nabadgelyada waxay kaloo xuduud la leedahay dhulba jira dee isagoo ku dhiisa berbera dee maaha un badan qule berigina waxaa jira xuduud ay la leedahay dhul badan hay waxaa waxaan markaynu ka hadlayno berbera uun maahe dee xeebaha xeebaheenu bari iyo galbeed labadaas u socda intaba dee xuduuday kusoo afjarmayaha marka xuduuddii badda markaad sugto dee tii beriga labadii isku xidhay inaad sugto weye amnigii sugto lakin meeshaan ka hadlayna waa berbereeye intaa u dhow iyo fasilitiga maraakiibtu imanaysa dee ee gaadiidku marayo dee miino la dhigo oo keliya miinada badda oo la dhigo oo keliya ayaa khasaaro weyn keeni karta iyo sumcad darro oo maraakiibta xataa ka joojin karta hadda waxaanu ka hadlaynay shuruniski iyo caymiski oo caymiski xataa mar labaad halkiisii iyo marka badan buu ku noqon karaa marka ta nabadgelyada in la sugaa waa muhiim ta kale waa in regionka ay arkaan inay gobolka mandaqada inay maslaxad u tahay arintan arintan in taruntii u baahan ee dowlaba dowladaha jiiraanka aynu kala shaqeyneyna oo aynu dowladda ethoobiya oo aynu ka filayno inay xidhiidhka u weyn iyo faa'iidada u weyn ay ku qabi doonto marka inaga laynaga saaro inay tahay nagala shaqeeyaan oo jabuuti ay nagala shaqeyso oo jabuuti aanay u arag cadow hudheel laga barbar furo aanay u arag ama boosaaso aanay u arag marka waxa weeye maslaxadda in ay maslaxadda regionka mandaqada oo dhan ay dantooda ay tahay in ganacsigu uu ku kordho oo dee marka jabuuti shaqeynaysa ee berberi shaqeynaysa ee boosaaso shaqeynayso mugdisho shaqeynayaan halkani markay buuxdo in markabkii kale u tegi karo wixii wax isku xidhan waa laysu baahan yahay siyaasada marka halkaa iska dhigo marka waxaan qabaa in waana waxyaalaha dadka waxa mideeya dadka waa iyagoo u arkay inay isku maslaxad yihiin oo xataa taasi hadhowta sidiha siyaasada lafteeda ay u noqon karto inay dariiq u furto wada hadallada laftooda ganacsiga mara dadka isku dan noqdaan xaggii siyaasadana oo ay dhaqaalihiis kaga dan noqdaan siyaasadiina way keenaysa iyadoo laga dab qaadan karo sida wadamada yurub oo kale iyo mucaahadooyinka u dhexeeya amuuraha ku saabsan suuqa xorta ah iyo isku socodka dadka iyo isdhaafsiga bucshirada iyo waxyaabaha lamida waa tahay haddii aydan waxba ku dareen qodobka ku saabsan heshiiska qalinka lagu duugay ee b d world iyo somaliland waxaan ku dari lahaa maxamedow waxaan ku dari lahaa waxaan leeyahay heshiiskii hambalyo heshiiskii maanta waynu haynaa waa laga yimi waqtigii debateka iyo laga geliyay maanta ma jirto maanta waxa weeye exactly maanta waxaan u baahanahay maxaynu qabanaa sideenu uga faaidaysana sidee shaqaalaha loo qoraa sidee shaqaalaha tobar loo siiyaa sidee kuwii hore jiray shaqaalaha xuquuqdoodii iyo howlgabkeedii loo ilaaliyaa sidee qalab cusub loo keenaa sidee loo casriyeeyaa sidee waxyaalihii kale ee infrastructureka ahaa ama kaabayaasha dhaqaalaha ee ku xidhnaa dekedda iyagana loo xoojiyaa wadooyinkii loo bilaabaa arrimo badan oo inoo yaala ayaa runtii laga hadlo laga doodo oo waxaan ku darayaa sheekh axmed sultaan axmed bin sulaymaan waa ninkii halka yimi ee dhiilka ee board of directorska u sareeya executive-ka ninkaasun baan eray wanaaga oo aan la qarin karin aan ka sheegaya inuu yahay nin furfuran oo somaliland ay ka faa'iidaysan doonto albaabad badan oo adduunyadana u furi doona in ninkaa ilgaara lagu haqaa anigu shaksiyan baan u aqan waxa weeye way iman doontaa
way iman doontaa xitaa hadaan laga maarmin inaan ugu tago dubayna wayba iman doontaa laakiin waxa weeye ta muhiimke very important ke inaynu ka faa'iideysano weliba Sacad Cali Shiraan gaar ula hadlayaa oo wasiirkii arrimaha dibadda ahaa dibadda ah oo aan leeyahay Sacadow nin furfuran baa tahay isaguna waa nin furfuran ninka xidhiid aad u ballaaran waa tahay la yeelo waa tahay ayaa lagu hambalyo hambalyo jaamac Cumar Cali Yare iyo Dr. Aadan Ismaaciil waad mahadsantihiin waxa aynu u sii anbaqaadi doonaa barnaamijkeena qodobkii u dambeeyey ee caawa macalqabadka wararka aynu ku faaqidi lahay qaadi ka daqiiqadaha barnaamijkeena waxa lay sida qaalibka noqotay ee ka mid ah nolosheena siyaasadda waxa dhacdaa in marka jaamacad ka mid ah jaamacadaha waddanka ee faraha badan arday ka qabanayso munaasabadda loo sameeyo in wefti ballaaran oo mug iyo muusaan leh oo koranyo baabuura wata ay istaba galaan oo magaalada Hargeysa ee aynu ognahay sida jidadkeedu u xun yihiin ama u dayacan yihiin ee baabuurtu ay sida Moscow u socoto in la kala xiro oo markaa nimanka madaxda ah oo inta badan madaxweynaha qaranku uu hormuud u yahay ay tagaan jaamacadahaas oo ardayda markaa ay bogaadiyeen ama ay la xafladeeyeen ama ay shahaadooyinka gudoonsiiyeen toddobaadkan oo qura iyo toddobaadkii ka horreeyeyba aad bay jaamacadaha looga qalin jabinayay ardaybada baa ka qalin jabinaysay sida jaamacadda Gabiley Hargeysa iyo Admis oo wiikan ahaa toddobaadkan ahaa iyo Golis iyo Alfa iyo Camuud oo ka horreeyey iyo jaamacado kaleba arrintaasi waxay xannibaad ku keentaa isku socodka gaadiidka oo ay carqaladaysaa teeda kale waxaa la tilmaamaa arday qalin jabinaysa iyo madaxii ugu sarreeyey ee qaranku oo maalin walba kulmayo xafiisadii laga yaacayo howlihii la dayacayo oo loo tegayo sidee labadaasi isu qabanayaan marka loo eego bulshada ilbaxa ee caalamka ee meel maanta adduunkan ku noolahay qarniga 20-aad runtii waa arrin anigu baryahaba igu jirtay shalay lafteeda ayaa runtii arrintaasi damaqday waxay ugu qaadatay saacad iyo dheeraad inaan ku tago Mansoor oo lagu qabanayay xaflad jaamacadeed oo madaxweynuhu furayay waa runtii dhaqan loo baahan yahay in wax laga bedelo sababtoo ah arrintan waxay saameynaysaa isu socodka gaadiidka waxay saameynaysaa ciidanka ilaalinaya wadooyinka la dhigay madaxweynaha ilaalinaya oo ku beer cadaanaya meesha dhaqaalihii waddanka iyo isu socodkii iyo gaadiidkii ta kale su-aasha meesha ugu jirta waxa weeye ma u baahanahay madaxweynaha qaranku inuu inta uu istaago halkuu waqtigiisii uu ku qaadan lahaa hawlaha u yaala uu ku qaadan lahaa inuu inta uu istaago kolba qof shahaado iskula sawiro anugu saacado fara badan isaga waqtigiisii shaqsiyadiisii caafimaadkiisii midnaba anugu kuma haboona qaba waxaa ka dareen maxamed waxa lagu leeyahay way isku masayraan baa la yidhi marka madaxweynuhu tago ee ta kale uu tegi waayo madaxweynaha dacwad loo geynayaa taayadi maadiban baa la odhanaya uma baahna walaa madaxweyne inuu tago walaa madaxweyne ku-xigeen inuu tago waxaweye agaasime iyo wasiir tacliin baa jira oo kuosa adduunyada ciidana madaxweynehama kalifto ardayda in la bogaadiya oo lala farxaa waa arrin muhiim jaamacadahaanu ka baxnayn oo qalin jabinaynay dee wa chancellorka u sarreeya maxaan ku rahdaye jaamacadda iyo maxaan ku rahaye gudoomiye u ah ayaa ardayda guddoonsiiya maxaan ku rahaa shahaadada guddoonsiiya uma baahato baabuur koronya uma baahato baasiina barooley baxo maaha oo keliya ciidanka oo mararka qaarkood dhaawacyi yimaada taliyihii ciidanka ciidan qalabkiisida taliyihii booliiska kii asluubta you name it mid waliba waa joog marka waxaan qabaa ta kale maxamedow arrintan dur waxay weeye weli maan arag iyadoo waa la qudbadeeya waa la siyaasadeeya xataa siyaasad baa la geliya waa laysugu tiraabaa waa la isugu tiriyaa la isugu baanaa yacni waa dhaqanka loo baahan yahay weli hortoodii baa la isugu baanaa la isku duraa waa dhaqan loo baahan yahay runtii in laga saaro waddanka oo laga baabi'iyo oo aan loo baahnayn weeye inkastoo inuu dhiirigelino waxbarashada iyo jaamacadaha laakiin waa meel mid inaga noo taalay in wax laga qabto somaliland 72 jaamacadood baa jira jaamaca ku sheeg ayaa jira haddaan bangalo kareystaan maanta sky ku magacaabo university waa la isoo geliyay
وإن أي شرطة كواليتي جامعه وارنسيده هذا تيدي وارنسيده هذا محمد ودبيت وقبان رجع واضح يعني عوق وقتي وما هي نفر مثلاً عمرها قصير أي يربع عمر علي دبيري إيشو كوبية وقتي لو قلت لك برنامج كان واحد من الداعين إنه كتلوني حتى ما هو كسينا يا كلمات أودم بيسا جنانك يا موضوع عن أنا وحوي موضوع عن دكتور كانوا داعي وايدي وحي أندوني أما إن شيوخه حيا بضم بكشاك وحن كهدليا Polytechnical Institutes بربريتيمي فرصة ما قعمل هو موضوع خلاك ساعة ما يأري بنا نقول بربر ما يبربرا كوير طورو وحوي بربريتيمي وبقول كندرة والبلدوني وشم بقول مكانيك بلدوني وإلكتريشن بلدوني وربلدتك وحبرا inooga qayb gala horta barbara anigu taa taasan kaga baxay waxaan barnaamijka ku soo guranadeeya ilaahay horta tasan ee wanaagsan hayna waafajiyo isaga weyn oo waahida ee gulbaara inoo dhalatay aad iyo aadna waxaan kugu hambalyeynaya sida wanaagsan ee qiimaha iyo qayaha leh ee TV gani oo afkaarta loo baahan yahay u leeyni waa tahay barnaamijkeeni macal qabadka hawrarkii todobaadka oo aanu caawa ku soo qaadanay hoos u dhac weyn oo ku yimi sayladda xoolaha lagu kala iibsado ee wadanka Soomaaliland heshiiskii dawladda Soomaaliland iyo shirkadda BD World dhexmaray ee ku saabsanaa ballaarinta iyo casriyeynta magaalada Berbera iyo degta ku taala iyo daqanka taban ee marka arday ay jaamacad ka qalin jabinayso kulanyo baabuur ah oo xukuumadda Soomaaliland ka tirsanay ay sidii awr xariirsan marka istaba galaan ee ay magaalooyinka iyo dariiqyadu ay ku kala xirmaan mararka qaar kuna dhaawacyadu ku yimaadaan ayaan ku soo qaadnay barnaamijkeenan macal qabadka wararkii todobaadka in yar oo wargelin ah dad badan oo barnaamijkan daawada ayaa waxa ay nagala soo xiriireen magaca barnaamijka aan u bixinay ee macal qabad oo dhinacyo kala duwan markaasii u jiidmay codsiga markaa ka imanaya daawadayaashayada oo aanu aad u tixgelino dartii waxa aanu go'aansanay inaanu magaca ka guuro oo magac cusub u bixino barnaamijkan macal qabadka wararkii todobaadka soo socda ayaanu u taxaynaynaa in magacaasi uu dhalan doono haddii Allaha awood lehi qadro. Barnaamijka waxay kala qayb qaatay Dr. Aadan Ismaaciil oo ah nin ka tirsan bulshada rayidka ah ee Soomaaliland, isla mar ahaantaana aqoonta ugu sarreysa ee jaamacad laga qaato markaasi ka haysta cilmiga horumarinta iyo dhaqaalaha, iyo Cumar Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaano Cumar Dubey Cali yare oo markaa isaguna ah gudoomiyaha indhargaradka ururka Soomaaliland oo isna markaa labadooduba ay ka hawlgalaan magaalada Hargeysa. Dubey Cali yare waxa uu ka mid ahaa gundhigyadii iyo dhidibadii dowladnimada casriga ah iyo halginkii qaranka Soomaaliland uu u soo galay inuu xoroobo waayada soo socda. Waxa aan qorsheynayaa inaan halkan markaa aynu ku wadaagi doono barnaamijyo ka hadlaya sooyaalkii iyo taariikhdii halgankii dheeraha ee dadka Soomaaliland ay u soo galeen inay dowlad casriya markaasi noqdaan. Xilligii gumaystayaasha reer Yurub ay soo galeen, Cumar wuxuu ka mid noqon doonaa maadaama aabihii uu ka mid ahaa dadkii halganka ku jiray. Dadka aanu wax ka weydiin doono amruha halganka aad buu mahadsan yahay. Dr. Aadan, aad buu mahadsan yahay. عذور تلايو دوا دا بوكسيسي أقف كي عذور تلايو دوا دا بوكسيسي أحد دي دوا بوكوتو محالاقو طبيبا أحد دي دوا بوكوتو محالا غو طبيبا وات المال لداهو إداكو ما أحبوني وات المال لداهو إداكو ما أحبوني
هذو دكن وفير صوت هذو دكن وفير صوت جدها يدرسي دلالي مياد دنتي دستور كاي يحركا Tay waye Hadi dabala saro dawab ko tay waye